ورسول الله داو ريال ابا دحري او فدي حرب دحري سيدا على ركتان ويلكن وويل يوغانديس اه او انو دين لي هي حتى قف شيغي كرتا ان لا اركن وحا او كوباشاريو او حرب دنا ريدايو وا غبر سومالييت وليبه انتي و خوغو دري اسمو ايو غبدها سومالييت وا رقيس aan waxba ku dhisnayn oo iska soo qaada ah ayadoo eebtaas iyo fadeexadaas iyo wajiga xumadaasi gabadhaani noo soo hoyday waxa iga sii daran maanta ninkani waa jareer Ugandais ah oo qof inuu diin leeyahay hata xaqiiqdi karta aan la arkin wiil deesha jareer weyn u dhashay oo caalimul quraan oo ilmiga daliilisha gabadhaan maanta hadii uu soo doono laha amaba inta wato banaanka ka meersan laha sidii axmed dowle ayaa dabka lagu shidi lahaa in la gubi lahaa gabadhaan la takoori lahaa ama xabsiga loo dhaadici lahaa oo waa naceebaysay way waalatayay la dhihi lahaa maantana wiil Ugandais ah oo diintiisa la aqoonin oo haday doonto marjafti ku taalo aya ku dheel dheelaya waliba siyaasiya oo nacaynaya oo dhahaya gabdhaha Soomaalida waa raqiis aan waxba ku dhisnayn waxa ka sii daran wadaal caalimul quraan oo cilmiga daliilisha shiir xira oo xukumiya oo u dhashay beesha gabooye ama maxamed gorgaati yaa beelaha la haybsooca u dhashay kuwi ahaa ayan baa ahaadaane gabadhaan hadduu maanta soo doonan lahaa oo waa Soomaali ah oo waliba qabiiladan tunka weyn ka baxay dadku ayagoo iska kala baxay isfuquuqeen haddana hadduu gabadhaan soo doonan lahaa waa la yasilahay waa la caylahay waa la raacbayn lahaa hadduu waliba banaanka ka xiranahayna ayba dabada loo qaban lahay haddii la arko waa la dili lahay meel uu istaago weyn lahay gabadha xabsiga loo dhaadici lahay ama ay dhamaan la takoori lahay fadeexada baa lagu sameey lahaa maanta ninka Ugandaiska ah ee wuxuu yahay aan la aqoonin ee fadeexada iyo aflagaadada ahayda iyo nasab dilka noo geysanaya ee gabdheheni ku sheegay inay raqiis yihiin asaa ugu ciyaaraya saa ugu ciyaaraya asay ku faraxsan tahay asaan qof joog ka dhahayda oo walaal ka hadlaya iyo waalid ka hadlaya aan la arkin sida aan ognahay marka nin jareer ah ama beelaha la haybsooca ah gabar jirca lagu sheego buuqeeda iyo qayladeeda baraha bulshada isqabsan jirtay caalamkay kala gaari jirtay qof hadal haysa oo ka hadlaysa ee joog ka dhahayd ma aragteen wax wada ma aragteen yaa taasi waxay ka dhigan tahay Soomaalidu inay ajaaniibta u jajabanta ajaaniibtaasi oo Ugandais oo uraya yaa oo gaajo ah oo adiga naf kaa soo doonaya yaa waayo haddana kaaga sii daran waxaan maqli jiray heblaayo cadaan baa guursaday heblaayo kale cadaan baa guursaday heblaayo kale tood lacag bay keentay Soomaalidu ma lacag bay ku faatahay ee kale waa yaabay yaa ninka cadaanka ah ee marjaftiisii ku taalo ee magac aabe oo ku abtirsada lahayn yaa ilaa ognaa gaal magac aabe ku abtirsada leh ma jiro yaa oo nasabayo dambe lahayn oo dad doona diin lahayn yaa inay inta gabadhu dhaqankiisa ka heshan la siiyo mid Soomaali oo sheekh cilmiga daliil shaahna lagu caayo lagu dilo loo diido lagu bahdilo macquul maaha wax suurtagal maaha Soomaaliye maxaa idinku dhacay xaggee la idinka maray ma waalateen saa wax u jiraan ma tahay qof ka raacsaday saacadaha badan ee shaqada ma ku yaryahay dhaqaalaha ka soo gala ma tahay hooyo ama aabe doonaya inay waqtigooda xur u noqdaan doonaysa adigoo gurigaaga jooga inaad sameeyso dhaqaale aan xad lahayn ma ku nooshahay wadamada North America sida Canada Mareykanka iyo guud ahaan caalamka oo idil shirkadda afraad ee ugu weyn wadanka Mareykanka oo ay hormuud ka tahay manager Saciid Xirsi ayaa waxay u baahan tahay shakhsiyaad ama wakiilo u sii tafaariiqiya badeecooyinka ay soo saarto hadaba hadii aad u baahan tahay fursad aan ganacsi fadlan la xiriir nambarka shaashada kaaga war muqaal kaan bal sheer gareeyo oo umada kala gaarsiiya anigu intaan ka dhigi karay waa ka dhaa intaan ka badan ku sii fogaan maaye wuxuu waa gabar Soomaaliyeed
مغالك شير جرايا أو لايك سارة أو بيج كي يعوان جرام نور حسين فلو ذكو صو غلطة تشانل كي يوتيوب أهل مال ميدي أنا سبسكرايب تطلع كل حاجة بلال كفرطة سعد النقطان دعوة وري وكم ما زنت الدعوة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.